culimadii hore ee Soomaalida kuwoodii cilmiga badan uu magacoodu ku dheeraaday waxay yeelan jireen xarumo meelo fog laga soo tamadiyo ayna ka soo buuxsami jireen dhalinyaro aqoon doon ah oo wadar ahaantooda xer loo yiqiin dadweynaha deegaanka ayaa dhalinyaradaas xagga dhaqaalaha ka kaalmeyn jiray iyaga oo u keeni jiray xoolo nool oo saddexda meesiba lahaa xoolo dadkii bixinaya ay sadaqa ula jeedeen xertuna ay nolol ka dhigan jirtay xoolo xareed ama xoolo dariiqo ayaa lagu magacaabi jiray inkastoo ay tarmaan oo tiro badnaadaanna caamadii Soomaalidu siday u badnayd uma hunguroon jirinoo intay ku duusho ma soo dhici jirin habaarka wadaadadii iska lahaa ayay aad uga baqi jireen ha yeeshee waxaa jiray nin ka bayray xeerka ay bulshada Soomaalidu wada oggolaanay habaarka wadaadada ee la sheego cidii ay ku halgaadaan in aanay la gafin nin aan dan ka geli jirin nin dhaca caamada iyo kan culimadu ay isaga sooran u ahaayeen waa nin caan ah oo haddii magaciisa la soo qaado ay u dhowdahay waayeelku inuu wada garto waxaan u jeedaa Cali Aadan Gurayo oo Soomaalidu ay Cali Dhuux ku garan ogtahay lafagurayaasha suugaanta Soomaaliduna aysan marna ku murmin maansayahanada heerka koowaad kuwa ugu sii horeeya inuu ka mid yahay wuxuu aad ugu caan baxay silsiladii maanso ee magaca harac dheere taariikhda suugaanta ku gashay kana bilaaban jirtay tix gaabanoo uu tiriyey gabyaagii reer hobyoodka ahaa ee Cali Sharmaarke la oran jiray silsiladaas waxaa isku maandhaafay isuguna hal celiyey maansayahanadii miisaanka culus ee xilligoodii farta lagu fiiqi jiray sida Qamaan Bulxan Sayid Maxamed Faarax Caytame Cali Sharmaarke Gooni Cabdi Xaaji iyo Cali Dhuux oo isaga iyo Qamaan ay si gaar ah isugu fiirsanayeen 10 sano waxaan ka badnayn iyada oo curashadii silsilada laga joogo ayuu Cali Dhuux tiriyay gabayga waayadii dambe gubal la baxay ee silsilada kale ay ka dhalatay maansadeena diradiraha ah gabayga ka tilmaaman ee magaca dheeriga uu bulshada kaga helay isaga qudhiisuna wixii uu maansa tiriyay gabaygii uu ugu jeclaa dabayaaqadii 1950nadii sidoo ugu waramay taariikhyahanka Soomaaliyeed Sheekh Jaamac Cumar Ciise sheer ay hawd ku kulmeen gabyaanimada ka sokow muddo dheer buu Cali Dhuux ahaa colwadeen duulaamada abaabuli og dagaalyahan badana amaan duula ah oo dhaca geela haddii uu xilli ka waantoobo aan midka xiga ka ooli jirin kabilna aan wada moogaan jirin taana waxa uu kala mid ahaa raggii ay isku gadaha ahaayeen raggii aanaa geel la'aan inay nolol la'aan tahay ay sharaf la'aan u dhiganto tixii Asban Xasan Dari raggii madaxa u ruuxi jiray markuu lahaa badda jeexaya iyo biriga jaanta mariyaaba walee geel jacaylkan u qabo wawti rabi ruuxa raggii iyaga oo muslina haddana markay ceelka ka shubayaan hasha ugu heesi jiray salaadiyo suub salaada daran suub hadday timi salaad la qalle raggii samatar baxnaan ugu bogay markuu lahaa ari iyo lo'baa lagu baxshaa aana kuu timidee aaslaaga geela ah naftaa lagu ilaashaayo kolay aabbahaa tahay nin kale looma aamino kurayada ay barbaarinayaan lahnaanshaha geela markay ku gubaabinayaan raggii dhagaha ugu shubi jiray gooday geesigu geerida horteed gaadasheeyo geel la'aan diid da'daas jacaylka geela maankooda lagu daabacay ayuu Cali Dhuux ka mid ahaa isagase waxaa u dheeraa inuu u bareeri jiray xoolo dariiqo iyo geelal ay xiri lahayd kuwaasoo sidaan soo sheegay ay Soomaalida kala dhacooda ka baqi jirtay inta la hubo 2 jeer ayuu wadaadda meel degan wax ka soo dhacay kana soo moolo duugay saka iyo sadaqo si ay ku soo galeenba tuldihii uu dadweynuhu ugu deeqi jiray weliba falka caynkaasa kama uu qoomamoon jirine inuu ku gar leeyahay ayaa ka dhacdhacsanayd sidaynu dib ka ogaan doono markii hore waxay ahayd isaga iyo 4 kale iyaga oo geeldoon ah mar ay galbeed u duuleen nima waxay ahaayeen dhalinyaro ah oo isagu uu hormuud u ahaa niman isku dhaarsaday sidii caatabtii ay ugu suura gashaba iyaga oo aan geel wadan inaanay degmadii ku soo noqon dabadeed waxay jar ka dhacaanba goor barqadii ah ay ku soo baxeen geel sodameeye ah oo qaan iyo curadba leh toon hareeri badanna daaqaya durbadiiba 2 kuray ee la joogtay ayay waraysteen intay cabsiyeen bay haybsi ugu dhaqaaqeen markaa isu sheegeenoo cidda ay meesha ay degmadoodu taal u faahfaahiyeen saymar qura ayay shantoodii isdhugteen saymaraadkoodii bay heleen way isu muusoodeen showgeelu waa baylaho rag looga baqaa hareeraha kama taagna show wadaadda dariiqa ah ayaa iska leh oo 2 kuray ciidan aan ahayn uma maqna
isubaaqis mooye iyaga oo aan wada hadlin ayay geelii horta marsadeen labadii kurayna ku kaxaysteen ileen racdo ka daba timaada kama ay baqayne meel dhexe hadday marayaan oo ay la yara fogaadeen ayay cayradii uga tureen aayar bay sii hawadiyeen wax yar kadibna wiilashiiba inta iska sii daayeen dib iyo reerahoodii isaga direen iyagiina siday hitiqaskaas ugu wadeen ayay geelii la cidgaleen kolkay qaybsadeenna nin iyo 5 halaad ayay u heleenoo eebbow mahadda ku celceliyeen dhowr cisho kadib ayaa halkuu deganaa waxaa cali dhuux ugu yimid qaar ka mid a wadaadadii geela lahaa inuu u celiyo xoolahooda ayay ka duraanteen wax walba oo islahaayeen waad ku qancin kartaan ayay codsigooda ku larayeen hase ahaatee cali waa ugu soo loodsami waaye hadba wadaadkii ugu weynaa ayaa kitaab la soo baxa isaga oo ka soo daliilinaya aayadaha iyo xadiisyada tilmaamaya dhaca xoolaha muslimka kale ciribxumada laga dhaxlo maalmo idil ayay halkaa ku sugnaayeenoo marna digri qabsanayeen marna cali iyo kooxdiisa wacdiyayeen wariyayaasha qaarkood siday ku warrameenna wuxuun qalbi jireeca ayaa afartii kale ku soo kordhay markay hayn waayeen tusbaxyadii kutubtii ubooyinkii iyo akhriskii qur-aanka ee inta ay u toosaan ay wadaadadu hameenbarkii ku dheeraysanayeen waxaas oo idilse cali dhuux ma saamayn waxna kama doorin tashigiisii ahaa wadaad kastaa har ahaadee inaanu geelaas tuludna ka celin dabadeedna maalintii u dambaysay ee uu quusinayey ayuu gebiyey marka hore wuxuu wadaadka u sheegay fikraddii uu aaminsanaa ee ahayd ninaan geel lahayn inuu sharaf laawo yahay isagoona aanu la'aantiis ku geli karin hadduu geel tabcan waayo waxaa sugayaa waa magaalooyinka xeebaha ku yaal intuu u dooro inuu gaalka xukumo u shaqeeyo shaahana u kariyo taasoo uu iskala weyn yahay sidaa darteed wuxuu ku waaninayaa wacdiga tirada badan inuusan isku xabeebine uu ka nasto marba hadday arrini halkaa isaga ka joogto wuxuu yidhi sharad bay mareen awgayow shanaan u weynaaye ninkaan shiriyo heemaal lahayn sharaf ka dheeraaye karuur shawle caanaha shamaal looma soo shubo shacabkana ma dhaafo oo badduu shaba ku tuurtaaye shuqulka gaalka kama maarmo oo shaahu kariyaaye aniguna shahiid waa waxaan shiiluhu u ridaye shiinkiyo wardiga aad akhriyi shicirku aadaanka waxba hayshirrabin waan arkaa sheekh inaad tahay ugu dambaystiina wuxuu wadaadkii war oo dhan ugu soo gebagabeeyey wadaadow geel aan kuu celiyo mahaaneedi doontide meesha isaga tag anigu isaga iyo dhaqashadiisa mooye hawl kale oo aan garanayaa ma jirto adiguse qur-aan baa taqaano isaga ayaad wax ku heli isaga dartiis reerkii aad ku hoyataaba fadhiga ayuu kaaga kici wanan shilis buu kuu loogi xoolana wuu ku siine halkii aad ka timid ku noqo geel anaa u baahane adiga baahiyi kuma haysee wuxuu yidhi shayb waalan iyo wiil yar baa shaac idiin naqa shan haddaan ka helay maalintii shaaxin sidigteeda caanaha haruubkaan shaqladay sheema laga buuxshay shukraan noqo shaxaan dhigto iyo shalaqsa mooyaane shaki bay iga galay awgayow inaan shaqeeyaye adigaa shilaabiya yaqaan sheedihii webiye adigay degmadu kuu shirayn waran la shiilaaye intaad aayar sii shabaxsataan shiiqse garowgaaga tixdaas buu wadaadkii ku quustay kabihiisii buu halhaleel u iladay markaas buu waddadii uu ku yimid dib ugu noqday isaga oo mindhaa afka iyo uurkaba ka habaaramaya runtii layaab ma lahayn oo geela in la kala dhacaa waxay ka mid ahayd hiddihii lagu yiqiin soomaalidii xilliyadaa ee reer miyiga u badnayd sidaa darteed marnaba wixii cali dhuux lagu qoonsaday duulaanka iyo geelqaadista ma ahayne waxay ahayd inuu ka soo qaaday wadaaddo xer ah iyo dariiqo diineed oo badanaa bulshadii waayadaasi ay xoolahooda ka caaganaan jirtay hase ahaatee sheekadaas iyo tixihii uu gabyaagu ka tiriyey inta aanan idinku jelbeebin aan wax yar ka iftiimiyo xiriirkii u dhexeeyey isaga iyo hoggaamiyihii daraawiishta sayid maxamed cabdilla xasan kaasoo aan weligiiba wanaagsanaan una dhowaan agagaarka buuhoodle ayuu cali dhuux ku dhashay gugii gobaysana loo bixiyey ee qiyaasta sanadkii 1865 ku beegnaa sidii isaga qudhiisa laga wariyeyna 2 habeen oo isxiga ayay labadoodu dhasheen jilba hoosaadkii sayidka reer abtiga u ahaa ciidankii daraawiisheedna tiirdhexaadka u ahaa ayuu ka dhashay sidaa darteed wuxuu ka mid ahaa beryihii horeba dhalinyaradii degaanka ee dhaqdhaqaaqa ku biirtay inkastoo isagu goor hore oo loo wada jidbaysnaa uu ka baxsaday kana soo horjeestay dabadeedna muddo aan yarayn ayuu af iyo adinba daraawiish kula dirirayay waxna aanu u reeban
yeelkeeda sababihii uu daraawiish kaga tegey ayaa dhowr siyood loo wariyay. Markii aan rogrogay waxaa ii soo baxday inuu qaayibi waayey habkii kala dambaynta ku dhisnaa ee bilowgiiba uu sayidku dariiqada ku maamulay. taana waxaad ka garan kartaa kolkii uu baxsaday kadib tix uu soo tiriyey oo ku diidan yahay amar kala qaadashada ku salaysnaa ee isaga iyo reer miyigii uu ku dhex korayba ku cusbaa kuna adkaa. wuxuu yidhi teeriga raggii lalama dhaco toogashana waaye tiiraanyo kuma seexanno iyo tahare cayriine hadalkii la tuugaysan jiray waan ka togannaaye nina ima taxaabo oo anaa tay ku meel mara. cali dhuux oo ahaa gabya afqabeena ayaa maantaa kadib wuxuu tirin jiray tixo wax ka sheeg miiran ahoo uu sayidka magaca kaga xumaynayo isla markaana uu ku weysiinayo taageerada bulshada gaar ahaan laftii uu isagu ku abtirsanayay. dhabtii tixahaasi si weyn ayay waxyeello ugu geysteen magacii daraawiisheed iyo haybadii hogaamiyaheeda. dhanka kalena waxaa lagu hal abuurnimo cirka sare ku shareeray. waxaa ka dhaadhici la'ayd wadaad qoladii uu ka dhashaanay webi shabeelle ka sokayn inuu nugaal ka taliyo oo weliba jifadii uu isagu ahaa inta ciidan ka qorto uu qaar xujeeyo markaana dilo qaar kalena inta fagaare soo taago uu jeedal dubka kaga murxiyo. wuxuu yidhi arxan nimaan u garahaynin oo ina ogaadeena aabbowda uunbay hayaan kii arsaa'ilay. waxaa iyaduna jirtay tix aad caan u noqotayoo uu shaki ku gelinayo sayidka diintiisa iyo daacadnimada halgankii uu hoggaanka u hayay isagoo isla markaana isugu hambalyeynaya rag xarunta ka baxsaday oo ay xigto ahaayeen isaguna uu u gacan haadiyey. wuxuu yidhi allaahu akbar eedaanku waa kaa afkiya beene ashahaaday gaalkubase waa ahlu naarkiiye asxaabihii ololku dhace wau abtiriyaaye ubba weese waa kugu arkaa agab salaadeedee hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodneen. waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebiya abtiyaaladaa iyo ku nace ururkii reer khayre arbow jaamac iyo aadan iyo oogla kaa taga ardal yahow raggaad ku amranayd idinka ma ahayne waa uurgaslow aadan dhagax odayadaadii abtirsiinadaa waxay gashaa eyda reer xamarib. wuxuuse ugu daraa oo caadadhaafna lagu sheegi karaa bilowgii 1920kii markii ay daraawiishi jabtay ee sayidka intuu ku digtay uu ku oran jiray waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jiray ee daaduunka oo maxamed qabo waa ku diirsaday baldaya wadaadkii wakaasii dabayshaday. tixaan oo tiro badan ayuu had iyo jeer daraawiish u soo marin jiray. wadaadkii qudhiisuna kuwa aan ka sheeqin ama kaba daran ayuu kabi jiray. ha yeeshee nin madaxa iyo nin aan ahayn haddii ay isu gabyaan waxay u daran tahay ninka madaxda ah. taasi waa maragmadoonto. si kastaba ha ahaatee kolkii la maqlay inuu geela xerada ku shubtay waa lagu hiifayoo wadaad iyo waranlaba waa lagu haaraamay. weliba falkiisaas waxay bulshadu aad ugu qoonsatay culimmadii iska lahayd markay inta ugu soo ergootay uu sina ugu garaabi waayey. ha yeeshee hiifkii iyo haaraankii bulshada cali dhuux ma garaysan. wixii uu falay inaan dembi ugu jirin dhaca geeluna uu bannaan yahay ayuu u qiil doonayoo weliba siduu ku andacooday diinta uga soo hela. taana wuxuu u soo daliishaday sayid maxamed oo wadaadadii soomaalida ugu aqoon badnaa sidaasoo ay tahayna dhaca geela xalaashaday mar walba oo uu u dagtana dadka iskale ka soo moolo duugi jiray. aragtidaydana gabyaagu muslim buu ahaa oo fikradda iyada ma rumaysnayne waxay qayb ka ahayd dacaayadihii uu goor walba sayidka ku dhaawici jiray si uu uga soo reebo dadkii halgankiisa u suufiyoon jiray. wuxuu yidhi culimada kalaa xeeladoo xaasid ku ahayde sayidkii wadaadoo dhan xiray welis xalaaleeye xaaraan hadduu yahay maqdaca xilo ma qaadeene aakhiro xisaab ma laha geel oo xaquba sheegiya xoolaha kaleeto iyo isagu waaba kala xeere xaashida kitaabkuna idiin ma ay xaraamayne nin kastoo xadreeyaaba waa u xusul duubaaye haddaan xaajiyadu weerarayn xer uma duuleyn. wadaadadii geela lahaa sidaas kuma ay samrina dib bay cali ugu soo noqdeen iyaga oo mooggan wata sheekh caan ahaa oo xaaji axmed la oran jiray. hase ahaatee inkastoo uu sheekhu dadaalay haddana kuma uu guulaysan inuu xerta geeloodii u soo noqo. ugu dambaystiina wuxuu cali dhuux tiriyey gabay dulucdiisu tahay in geelu daawo yahayoo uu dadka ka dhaxeeyo isaguna uu dhaciisa iska badayn lahaa haddii ay culimmaduna iska dayn lahayd. isaga oo sayidka u jeeda ayuu ku bilaabayaa wadaadku tololka soomaalida inuu qaarna geelii ka dhameeyey qaar kalena uu hadda u mindiyeelisanayo taasoo uu ku macneeyey inay ku timid masale uu diinta ka helay.
sheekhi inuu la ergeeyo ay xerta u soo wadatayna wuxuu kula taliyey xaaji axmedow ogaantay aroos baad ahayd barwaaqana waad ku dhex jirtay waxaan kugula talin lahaa gurigaaga iyo afadaadii cusbayd inaad isaga noqoto oo gaajada daalka iyo oonka aad halkan ku qabto yaad ku darxumoonne orodoo reerkaagii qabo geel aan celiyaa igama soo dhowe wuxuu yidhi sayidkuba idin waa dalbaday waana daahiraye uma daynin daarood wuxuu deero foobsadaye iidoor hadduu damacsan yahay inuu ka deebshaaye dabkii uu tabcaday iyo sangihii duubiga u xidhaye diintuu ku haystaa inuu daawo yahay geele daawo af soomaaliga waa shirko diintuu ku haystaa inuu daawo yahay geele dulmi ma laha duunyada kalaa lagu dambaabaye aakhiro dalaa loo hayaa ruuxu duulaba anna sheekhyadaa igu diray ee darab ma qaadeene dan haddii ay geel uga baxaan uma dadaaleen dayib inaanan odhanaynin oon dabacna dhiibaynin oo aan diiday xaaji axmedow dahab laguu sheegiyo caligii duraamada wax badan ducada ii qaaday iyo faarax wuxuu diin akhriyey igaga waadeeqay dariiqada iyoba waa hayeen waasataan diray dugsi iyo aroos diiran bay darinma kuu tiile doobka cad baad dhami jirtee yaadan dacaroonne dibjiryada iyo daalka iyo asqada dib uga luud caawib ruux kasta oo noloshiisu dheeraato sida u dambaysa cali dhuux wuu gaboobay boqol buu cagcageeyey markaasoo kalena qofku dib buu isku xisaabiyaa waagii uu xoogga ahaa waxyaalihii uu ku kici jiray ayuu qaarna isugu bogaa qaarna ka qoobamooda waxaa haddaba cali ku kulmay dhowr cuduroo da'diisii awgeed uu adkaysi u yeelan waayey kuwaasoo laga xusi karo xanuunka haragga ku dhaca ee qofku inta isxoqo aanu cidiyaha isaga turin iyo cudurka ay gacmaha iyo luquntu la ruxdaan ee aqoon-yahanada kismada daawadu ay Parkinson ku magacaabaan markay la noqotay wadaadadii uu geelooda dhici jiray habaarkoodii inuu hareeray dabadeedna isaga oo falkaa ka qoomamoonaya ayaa laga sheegay inuu yidhi canfarkiiyo cambaartiyo waxaa cunaya jiirkayga waxay cawriyey waa culimadan cawl ka saanyaday mar kalena wadaad darwiish ahaa oo la oran jiray Abakorseed ayaa ku dhigay 973 oo jaamac Cumar Ciise ayaa aniga xamar noogu sheekeeyey wuxuu yidhi cali dhuux oo aad u xanuunsan markaana gugiisii batay ayaa ii yeeray wuxuu igu yidhi abkorow waxaan kaa duraansanayaa inaad quraan igu akhrido iguna tufto wadaadkii sayidka ahaa in la iga gaaray baan u malaynay rabbi dhammaantood ha u naxariisto dhegaystayaal noloshiisii inteedii badnayd gabyaagii caanka ahaa ee cali dhuux la oran jiray waxay wada joogeen mihiye cali ibraahim haweenay iyadana lagu magacaabi jiray qudheedu way gabi jirtay inkastoo aanay wariyaashu ku guulaysan maansadeedii iyo tii saygeeda inay ina soo wada gaarsiiyaan cali dhuux laftiisuna sida kollow sheekada soo socota aynu ka garan doonno kuma uu dhiirigelin jirin sida la wariyey isaga oo sudcaa dheer ka soo noqday oo reerkiisa caraabo ku yimid ayuu fishay shaah oo aad u jeclaa inay afadiisu si degdeg ah dabka ugu saarto iyaduna malahayga way ka wahsatay ama kama wahsane waxay doonaysay rag uu markaa u waramayay inay cabaar dhagaha u raariciso dabadeed intuu ku gartay ayuu indhaha kala hadlay uguna baaqay wuxuu ka sugaayay inay ku dhaqaaqdo iyada oo inta dabkii balbalisay jalamadii oo biyeysan dhaqdhaartii dul saaraysa ayay bilowday tix kaftan ah oo ay cali ku ximaarinayso waxay tiri kaftami maayo cali aadan on koob yar loo shubine kalwin maayo haasaawahe way iskambarayaaye kurka intaanu seef iga jarin maanu kululeeyo shaahi markii la cabay oo ay labadoodu noqdeen ayuu ku yidhi kol dhow wixii aad tirinaysay bal ku soo celi markaas bay hor iyo horaanba dhagawadanaantiisa la yaabtay ismay lahayn meelisyadii tirada yaraa ee ay guuxa ku tirinaysay ayuu maqli karaa oo cali ma maqlaysay intay tiri ayay saddexdii meelis ugu celisay iyada oo baraadla oo aan burkaba bira ka filan haddayse la ahayd intuu muusoodo inuu tixda kaftan isaga qaadan doonana mihiye cali way marahabowda shalay maahee showdaraad bay gabyaagiina ka dhaqaaqday wuxuu u qaatay inay ka heelisay raggii ay isu gebi jireen inay u orda bixisay hebeladii badnaa ee colaadda maanse ka dhaxaysay inay u garbaysay bal malee siday hebeladaasi haad uga heli lahaayeen hadday tixdeeda markhaati uga dhigtaan dhaaxuu ka gaashaantay hunguri iyo cunno jacayl inta loogu soo gabbado sidii halac dheera in loogu gabiyo maantuusa dabin u garay haddiiba tixda mihiya intay shaacdo ay safruhu meel walba ula kacaan dabadeed gabay aan kaftankeedii u dhigmin oo carag ka soo saartay ayuu maalintaasna mihiye ugu jawaabay meel aan hadalku joogin ayuu gaarsiiyey wuxuu ugu hanjabay mar dambe haddii ay gabay ku maagto ama kii ay tirisay qudhiisa oo cid kale ka maqlo inuu furi doono
wuxuu ugu dardaar weeyey iyada oo carmal ah reer aabbaheed oo abaaree leeftay inay u daraabi doonto sidaasna ay ku waayi doonto caanaha iyo barwaaqada ay isaga agtiisa hadda ku haysato wuxuu yidhi waxaad maqashay miiriye goglaamire ku yaalliina inaad himirta muurmuursato yaad mihindisaysaa iyo ogaadeenna moohaar ku shubay mohoradiisiiya mooyaa kaciyey reerahaad magac wadaagteene saddexdeedii naag loogu maray waa madowdahaye in muraayadeedii jabtay ban maragu haystaaye miiskeedu waa inuu carmale magac ku yeeraaye iga maarsoyaan ina caraay kuugu maraqsiine inkastoo ay ahayd tix ku culus qof dumara oo weliba la qabo haddana miihiye cali ma ay cabsi gelin dabadeed tix teelteel nagu soo gaadhay oo ay taa cali dhuux kaga jawaabtay ayay tirisay tay qaamaysay ayay weliba daarac u raacay waxay ka caraacashay markeedii horena inuu fudeed ku helay oo yarad wixii ay mudnayd in laga bixiyo uusan ka bixin haatanna haddiiba saddexda uu sheegayaa ay afkiisa ka soo baxaan inay ka jaamayn doonto reerahooda kolkii ay gaadho siday boqorad tahay in loogu dabaaldegi doono wax yar kadibna inta la soo doono 100 halaad iyo banaatiikhba in laga bixin doono waxay tiri caliyow bahday kala cuslaa anigu buurtaase sidaad galab yar ii baacsateen bayraha baan ahay bilaash baad isaga kaya heshaye layma baayicine haddii aan u tago reer aabbahayga aad igu cabsiinayso ee aad leedahay waxaan masago ahayn ma haystaanna bal dhowr waxa aan mudan doono baan baa la ii tumi sidii baashi soo degaya walaalkayna 100 baa la siin iyo banaatiikhee badbaado allah cali aadanow wasbedel iyaayay waxay ahayd sheeko dhacday xilligii baydida iyo raganimada aan kala dhantaalayn oo cali dhuux ku dhaadanayay kaftan iyo jalbeeb gobonnimo berihii ay u bannaanaayeen tashigiisu waayihii uu meel mari ogaa fardooley boqolaala oo isaga uun wax ka maqashaa waayihii ay reerihiisa tubnaan jireen barwaaqo iyo baydi wuxuu muddo dheer ku jiraba wuxuu cali dhuux soo gaaray sanadihii 20-adii iyo 30-adii qarnigii 20aad xilligaas oo ahaan mid guud ahaanba Soomaalida isbedel waaweyn u siday wax yar ka hor waa xilligii sayid iyo daraawiish la jabiyay oo dabadeed markuu godgalay geyiga oo idil gumaystayaashii uu ka hor joogay ay ku wada fideen wadana qabsadeen waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine waa markii uu faarax nuur ku calaacalayay oo xoogag yurubta galbeed ka yimid iyo xabashadii uu minalek u talinayay intay saamiga ku dhufteen ay dalka sohdimaha u kala yeesheen taasi markay dhacdayna hubkii iyo saanadii ayaa waxaa laga haqabtiray kii la saayiray dowladihii dalka xoogga ku qabsaday kii diidanaa ama uu reerkoodu fallaago qornaana waa laga hor joogsaday miisaankii awoodda tolalku waa xilligii uu sida baan u dheeliyey ninkarmeedkii waranka iyo faraska ku ciilbixi jirayna waa xilligii uu salka dhulka ku dhuftay raggii uu xilligaasi sida weyn u saameeyey ayuu cali dhuux ugu horreeyey qof ahaan inkastoo isagu uu sayidka collo ahaa haddana wuxuu gocanayaa boqolaal ay xigaalo ahaayeen oo ku hoobtay dirirtii dheereed ee u dhaxaysay xoogagii gumaysiga iyo daraawiishtii uu wadaadku hogaamin jiray wuu sabooray markuu dhaca geela ku dhiiran waayey oo qori iyo rasaas gaalka laga helay uu nin waliba kelimadiisii ku ilaashaday wuu qabjabay reerihii uu ka dhashay markii ay saraakiishii gumaysigu si ula kaca u goondhabeeyeen oo dad wixii ay eed lahaayeen in la waxyeeleeyo ay u xalaaleeyeen iyada oo dembi looga dhigaayo taageeradii hore ee sayid maxamed ay ku garab taagnaayeen wuu hawo gaabtay wuxuu rag magan geliyaba markuu isagu magannimo ku dambeeyey oo xoola wixii yaraa ee gacantiisa ku harsanaa uu nin waliba haweystay wuu murugo batay sidii u dambaysay kolkii ay afadiisu ugu garaabi weyday ee waxyeeladii la soo dalistay ay ugu dul yeeran weyday galab iyo subaxba waxay ku canaanatay xeryahooda maran iyo hamadiisa gaabatay markaas bay door biday waxaa ku dhacay sababtooda inay saygeeda dhabarka u saarto isna muu garaysane waa ka garaaleeyey dhibaatada ay qabaan inaanu eed ku lahayn ayuu si walba afadiisa ugu sheegay wuxuu wax badan ka duraantay guraha inay ka dayso sheekaduna ay dhexdooda ku ekaato hase ahaatee taas kumuu guulaysan waxay kala hor timid dhaga awdan iyo laab dahaaran markaas buu ka badin waayey inuu gabiyo inuu maanse wax ku tusaaleeyo gabayadiisa kuwa ugu foolaatan lagu tiriyo mihiyana uu la jeeday ayuu cali dhuux maantaana tiriyey si faahfaahsan oo murugaduna ay dhab uga muuqato ayuu tixda ugu qeexayaa dhulkii ay waayey degi jireen iyo qaafadii ay hilbaha ahaayeen geela iyo fardaha tira dhaafka ahina ay xeryaha uga buuxeen raggaas iyo xoolahaas oo gabaabsi ahaa maalintaa uu gabyaayo wuxuu tiiraanyo iyo uurgulc ku garwaaqsanaya noloshii milgada lahayd ee uu ku noolaan jiray isaga oo barbar dhigaya midii u dambaysay ee uu barkaa ku jiray wuxuu yidhi qurmis iyo qaroor weyne iyo ilaha qaansoole qawdhaha ka baxay tuurwareen qararra baasheeda qaaraha mareerkii lahaa quruxda reen weyne qoda dhagaxlay qooriga hayiyo tuban qalaalkeeda qotankii yamayska iyo kobtaan qad ku beeraynay nimankii qusuusida ahaa qoran ma daajaane qaandhaawihii kuma lisaan qamaca jilaali qarog buuxa aagaan qafilan qabaxsan maayaane qiyaas caanaheeda oo dhanaan
kuma qureecdaani qol dugsoon intay tiibsadaan qabay ma fuudaani qalyad gabar ah qaalida haween lama qadeeyaane jilbad qabax leh qool cadan ka yimi qayla la xideeyey intay qalan magaalo u xiraan kulaba qooqaan qarashaalihii lama dhacaan qirada feernaaye qosolka iyo haasaawihii ku qarxin maayaan dhalinyaro qabiibihii fardaha kuma qaraabtaane sange qaarar weyn iyo darmaan qooqin mahayaane ashkir qaayib xamar qoorqab iyo qaras ma fuulaane baroor qadan leh ood midabka adqad iyo laas moodo qolqol uma dhisaan geed intay qun ugu waabaane qolku jire khasaaraha rogaag uma qalqaadaane intay qoorta kaga weeciyaan kuma qateeyaane hadba qoro intay weeraraan kagama qayshaane way bahday qaadka booliga ee qaankiisa oo tuban haddii la qoriyo waa geele qaynuun ammaan duule iyo qarad ma socdaane markaasuu wuxuu gabaygii ugu dambaysiiyey waana qoto dheer oo mihiye uu dhagaha ugu shubay isaga oo xusuusinaya muddo dheer inay baydi iyo raaxa ku soo noolay wuxuu u sheegay isaga waxa ay ka tabanaysaa inay xagga eebba ku maqan yihiin sidaa darteedna ay ku habboon tahay maqaadiirtiisa intay raalli ku noqoto inay xarigga diintiisa si wacan ugu dhegto wuxuu yidhi naag yahay adduun iga qarriban quusna waan ahay qabbaa madaxa kaa buuxa oo waad qaraadhahaye waxaan la qarwayaa leylka dhexe qoomamiya ciile raggii aniga ila qayr ahaa qoladii reer jaamac qormadaad ogeyd baan la shiray amase qoor waaye qabiilkii ku guursaday la mari qoonkii reer golooda maantana qudhayda iyo cabdow qaawan baa haray qalbi haddii aad leedahay asaad qaadan taradayda qaydada ilaahay ku timi qaadir amarkiisa qowlkii rasuulka iyo sharciga ha iskhilaafin ay qaatumadu yay kaa xumaan qilada diimeeda qaybkaagii soo laasataye qaaf ku dhiga looxa waa garwaaqsi waa calaacal asluubaysan waa gabay laga garan karo waayo aragnimadii uu gabyaagu nolosha ka helay iyo sidii ay da'diisu wax u bartay waa gabay inoo muujinaya guud ahaan isrogrogidda waayaha aragtidii ay soomaalidu ka qabtay taasoo ku xiran qallaha eebbe iyo isaga doonistiisa oo qura in wax waliba ay ku dhacaan